Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Sayre Maxamuud Xaabsey ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku shaacisay in ay tahay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa ujeedka munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, haatanna u sharaxan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo shacabka reer Gaalkacyo ka codsatay in ay kala shaqeeyaan sidii ay u hanan lahayd kursiga xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Gaalkacyo. Kulankeena ujeedkiisa labaad maanta oo adeero badan oo iga horeeyay oo dhaqanka ah iyo maamulkaba aad ka aragteen waa shaacinta xilka musharaxnimo ee kursiga sumadiisu ay tahay 095 kana dhexeeya gaarana uga dhexeeya beelweynta odow oo maantay cuqaashoodii salaadiintoodii iyo qof walba ahay oo taladiisa ka go'aysay halkan ay ku sugan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan xilka isugu soo taagay kadib markaan arkay marxalado badan, xaalado badan oo uu ku sugan yahay deegaanadii, sida gaarka ah dadkaasi ay ugu abtirsadaan iyo si guudba beelweynta sacad oo anigu aan isleeyahay badani waad ka qaban kartaa, arki doontaana insha allah intii Muqdisho joogtaana ay ogtahay, inta halkan joogtaana ay wax badan oo maqala iyo aragtiba ay ku soo gaareen waxqabadkaygaas. Waan uga mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Gaalkacyo in uu soo carabaabay soo dhaweynteedii, laakiin mudane guddoomiye waxaan kuu sheegayaa waxay ahayd waajibaad i saaran, sida halkaan aad iigu matashid baani kugu matalaa magaalada Muqdisho. Waan waajib mas-uuliyad oo i saaran. Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa si wada jira u soo dhaweeyey musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya Seyne Maxamuud Xaabsey. Mudanayaal iyo marwooye, waxaan leenahay Seyne Maxamuud Warsame, walaal macad soo dhowow, waan ku faraxsannahay hamigaaga horey mas-uuliyadda u soo haysay. Runtii lagaaga bartay firfircoonida iyo shaqo wanaagga iyo kalsoonida u haysay shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gaar ahaan iyo reer Galmudug. Marka labaadna waxaan mahadcelinayaa walaasheen guddoomiyaha Warta Nabadda Seyne Xaabsey oo dhigatay xafladan. Waxaan leenahay gobolka Mudug gaar ahaan degmada Gaalkacyo ku soo dhowow waxa u leedahay mansab, waa deegaankaagi, waa deegaankaa ka soo jeeday, waa ku soo dhoweynaa rag iyo dumarba dhammaanteen. Intaa kadib kursigan ay Seyne u tartamayso anagu maamul ahaan haddaan xildhibaannahay iyo haddaan wasiirannahay waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo imaanaysa horta inaan soo dhaweyno. Gaar ahaan maanta waxaan soo dhaweynaynaa Seyne Xaabsey oo nala ah maamulka Warta Nabadda, waayo culimmadu waa soo dhaweysaa. Annagu haddaan maamulna waxaan soo dhaweynaa wasiirada guddoomiyaha Warta Nabadda. Garabkeedaan taaganahay, waan la jirnaa, waxna waa la wadeynaa. Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda ay ku shaacinaysay xildhibaannimadeeda Seyne Maxamuud Xaabsey, iyadoona ay sheegeen in ay garab taagan yihiin Seyne Maxamuud Xaabsey. Waxaan kaloo xilinayaa gogoshaan Seyne Xaabsey Warsabe Axmed Sahal baa dhigtay oo dadka wacday. Markaan intaa salaamo Seyne baan waxaan leenahay Seyne gogoshii aad dhigtay baan u soo diyaar garow. Waana dadkii aad ka dhalatay ku soo dhowow gogosha aad dhigtay baan ka soo qayb galay ku soo dhowow. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Falagle, isagoona dardaaran adag u jeediyey musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya Seyne Maxamuud Xaabsey. Markaa Seyne codki waayaka u jeedin ayadana waa ugu hambalyeynaynaa dowladda Galmudug waa gaarsiinaynaa inaan saara kale horoon dhicin. Dad kale way wada sheegeenoo xaawadiga waa tala soo qaataa. Marka sacad kale waxaan leenahay xaawadigadii labaad weyn. Dunkulaa ku turugano waad ogtihiino beelaha kale weliba
هذا وسويه كلام داوودي هبرتي سويه فرما قياس لا عضو كلام داوود بادر وعطوا كلام داوود كانوا عنو درسا حل كانوا عنو هاي درسا عدي عبد الله عيسى أمور رضي الله عنه سالى فرمنا رضي الله سالى يعني رضي الله سالى صدحه أنا قلت له تسلم نقولك كلن كنا وجدك سلبات ماتي oo adeerro badan oo iga horeeyay oo dhaqanka iyo maamulka baad ka aragteen waa shaacinta xilka musharaxnimo ee kursiga sumadiisu ay tahay 095 kana dhaxeeya sigaarana uga dhaxeeya beelweynta odow oo maanta ay uqaashoodii salaadintoodii iyo qof walba ay hoteladiisa ka go'isay halkaan ay ku sugan tahay mudanayaal iyo marwooyin waxaan xilka isugu soo taagay kadib markaan arkay marxalado badan xaalado badan oo uu ku sugan yahay deegaanadii sida gaarka ah dadkaasi ay ugu abtirsadaan iyo si guudba beelweynta sacad oo ani waan isleeyahay wax badani waad ka qaban kartaa arki doontaana insha allah intii muqdisho joogtaana ay ogtahay inta halkan joogtaana ay wax badan oo maqala iyo aragtiba ay ku soo gaareen waxqabadkaygaas waan uga mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada gaalkacyo inuu soo carabaabay soo dhaweynteedii laakiin mudane gudoomiye waxaan kuu sheegayaa waxay ahayd waajibaad i saaran sida halkan aad iigu matashid baa anigu kugu matalaa magaalada muqdisho waana waajib dastuuri oo i saaran maamulka gobolka mudug iyo kan degmada gaalkacyo ayaa si wada jira u soo dhaweeyey musharax xildhibaan baarlamaanka soomaaliya sayna maxamuud xaabsay mudanayaal iyo marwooye waxaan leenahay sayna maxamuud warsame walaal macad soo dhowow waan ku faraxsannahay hamigaaga horey mas-uuliyadda u soo haysay runtii lagaaga bartay firfircoonida iyo shaqo wanaagga iyo kalsoonida u haysay shacabka soomaaliyeed reer muqdisho gaar ahaan iyo reer galmudug marka labaadna waxaan mahadcelinayaa walaasheen gudoomiyaha warta nabadda sayna maxaabsay oo dhigatay xafladan waxaan leenahay gobolka mudug gaar ahaan degmada gaalkacyo ku soo dhowow waxaa u leedahay mansab waa deegaankaagii waa deegaankaa ka soo jeeday waa ku soo dhoweynaa rag iyo dumarba dhammaanteen intaa kadib kursigan ay sayni u tartamayso annagu maamul ahaan haddaan xildhibaan nahay iyo haddaan wasiir nahay waxaanu diyaar u nahay cid kastoo imaanaysa horta inaan soo dhoweyno gaar ahaan maanta waxaan soo dhoweynaynaa sayni baxabsay oo nala ah maamulka warta nabadda waayo culimmadu culimmadu waa soo dhoweysaa annagu haddaan maamulnaha waxaan soo dhoweynaynaa wasiiradda guddoomiyaha warta nabadda garabkeedaan taaganahay waan la jirnaa waxna waa la wadeynaa dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda ay ku shaacinaysa xildhibaannimadeeda sayna maxamuud xaabsay iyadoona ay sheegeen in ay garab taagan yihiin sayna maxamuud xaabsay waxaan kaloo xilinayaa gogashaan sayna xaabsay warsabe axmed sahal baa dhigtay oo dadka wacday markaan intaa salaamo sayna baan waxaan leenahay sayna gogashii aad dhigtay baan usoo diyaar garow waana dadkii aad ka dhalatay ku soo dhowow gogosha aad dhigtay baan ka soo qayb galay ku soo dhowow ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta galmudug axmed sharaf falagle isagoona dardaaran adag u jeediyey musharax xildhibaan baarlamaanka soomaaliya sayna maxamuud xaabsay markaasi codki waayaasha u jeedin ayadana waa ugu hambalaynaynaa dowladda galmudugna waa gaarsiinaynaa inaan saara kale horoon dhicin dad kale way wada sheegeenoo xaawadiga waata la soo qaataa marka sacad kale waxaan leenahay xaawadigadii labaad wey dubkanaa ku turgano dubkanaa ku turgano waad ogtihiino meelaha kale weliba jufada hoose weeyo jalaala daawuud iyo habrirtiisu weeye marmaxa qiyaasina codo mure jalaal daawuud baa leer waa qaba jalaal daawuud kale waa noo dhalaysaa
حلكنا ما نروح هاي لسا أدي عبد الله عيسى أمور رواد رئيس الوزراء problem رئيس الوزراء هاي رئيس الوزراء أصلا تحت أنا قلت له تسلم نقولك